مرشح مدحوينه ku-xigeenka dowladda Puntland ee 2019 Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa maanta xildhibaanada cusub ee Puntland qada sharaf ugu sameeyay hotel ECC ee magaalada Garowe. Munaasabaddan uu murashaxu ku maamuusayay xildhibaanada cusub ee dowladda Puntland ayaa waxa ka soo qayb galay qaar ka mid ah madax dhaqameedka reer Puntland aqoon-yahano iyo waxgarad kale waxaana ugu horreyn baa munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid ah madax dhaqameedka iyo aqoon-yahanka kuwaas oo dhammaantood baa ku dheeraaday waxqabadkii iyo halgankii dheeraa ee uu soo maray murashax madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ee 2019 Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash waxaana xildhibaanada reer Puntland ka codsadeen inay codkooda siiyaan Axmed Karaash maadaama uu yahay murashaxa qurey haysta kalsoonida shacabka reer Puntland. Foonkan waa laga badiyaa marka raalli baa laga hadayaa wixii xoogaa maarta xabeebiga galaa. أولا waxaan rabaa inaan salaamo imaadka timaadeen oo nagala soo qayb gasheen xafladda maanta waan idin xusuusnaanaynaa waan idinku abaalhaynaa waxa raaca qodobka raaca waxa weeye xildhibaanada sharafta leh waa ognahay kala daadsanaanta iyo hagacsanaanta maanta ku taagan maamulkeena Puntland waxa aan rabaa inaan idin caddeeyo maxay aqoonteedana aad u leedihiin Axmed Cilmi Cismaan waxa aan hubnaa ninkii ururin lahaa wixii naga dayacan hadalkayga waxaan ku soo koobayaa mahmahdii hore ee Soomaaliga ahayd ee aan ku maamulay dalkeennana ugu hiiliya dadkeenna ugu hiiliya sidaa aanu u qaadanayna noola qaata. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدحوينه ku-xigeenka musharaxa أحمد علمي عثمان أحمد كراش soo dhawow baan ku leeyahay inaad soo dhawow baan ku leeyahay waana ku hambalyeynaa insha Allah in Ilaahay ku guuleeyo aad baan ugu hawaynahay in Ilaahay ku fududeeyo xilka haddii Ilaahay ku guuleeyo dibata awoodeeda leh Axmed runtii waxa weeye xafladda oo loo dhigay waa ku mahadsan yahay codsiga iyo wuxuu naga doonayay anagoo isku mid ah waa ku mahadsan yahay waana soo dhaweynaa boqolkiiba boqol ma aha nin nagu cusub ninaan soo shaqayn nin hadda yuu yahay Axmed yuu yahay bali Axmed wuxuu yahay muwaadin ah oo Puntlander ah oo wadani ah oo runtii anigu waxaan leeyahay run iyo ragba waa yaqaan هذا الرجل مركز على دور كوب تشان وقاعد هو قبلنا وكم رجل لكن واحد هو إنه روني الرجل يقان ذلك يسمى يقان مواد اللي هي أنت أول الشقينا وصفي عن شغال يسويها هي والله روحها من رجع الباب بدن هنقلع صلاة قلت له واحد شرط مركز قاعد له رجع مركز حلك ويان الباب كله تطلع رجع له واحد waxaan leeyahay hal doortooda warkale ma jira inta way doorasho laga rabaa hal doorto wayo sida uu sheegay oday daahir Axmed Cilmi Cismaan maanta nimaynu baranayno maaha waa nin dowladda Puntland badan ka soo shaqeeyay xilal kala duwan ka soo qabtay aynu hubno soo tijaabinay wuxuu qaban karo wuxuu samayn karo hawlku inuu hogaamin karo waa nimaynu soo tijaabinay ognahay wuxuu tari karo waxaynu ognahay nimayna ka warhayn oo maanta aynaan ogeyn wuxuu noqon doono iyo nimaynu soo aragnay labada midna oo socono waxaynu rabnaa nimaynu soo tijaabinay soo shaqeeyay oday ah inuu hogaamin kara reerka la yiraahdo gobolada soo leesanay badan degana wax badan baa ka daadsan maanta ninkii ururi lahaa waxa ka daadsan ninkii ururi lahaa Axmed Cilmi Cismaan xildhibaanada sharaftana waxaan ka codsanaynaa odayga maanta inay noo doortaan baan ka codsanaynaa salaan kadib ka bedelaysiiyay anigu Axmed salaadiinta waxay wada shaqayn lahaayeen wasaaradii arrimaha gudaha oo madaxda ka ahaa anigu ilaahay marqaatigii waxaan ka ahay in wasaaraddaas uu dhisay oo hagaajiyay wax badan ka qabtay oo sidii ay ahayd in badan ka bedelay dabcan konsolada siduu dhisay oo hadda waddantii gobolada iyo degmooyinka meelaan konsol lahayn ma jirto runtii
إن لقى بدلوا مرهبين وما دام أنا وضع شقين لنا هاي وصار داري ما هجودها وضي رقمات بدنا كيهاي دنا وحكيها للرقابية ما قلت السياسة ليلا وحوي بدلان ما نبيهيل وباهنت هاي ما أنت هيل كوباهنت هاي وحوي ما أنت مدحيا الدوران هاي مركا وريا إنه كدافي يا الله يسكو كين تجابين إني نو تجاب سنان دوران نونيكاس ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay murashax madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ee 2019 Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash kaasoo u mahad celiyay dhammaanba dadkii ka soo qayb galay qada sharaftaasi xafladda tani munaasabadeedu ama mucdeedu waxay u jeeday inta badan xildhibaanada waana isku xidhi doonaa waxaase aan idin sheegaya sida aad la socotaan anigu madaxweynayaal badan baa meesha sharaxan ilaa waqtigan midna lama socdo ninka keligii oo dadkiisa iyo ilaahiis iyo ku kalsoon oo isku kalsoon baanahay oo keligii hadda waxaan kaloo idin sheegayaa kelima taagnaan doonay madaxweynihii la doortay ee calafku siiya soo baxa inaan la shaqayn doono ilaa inta dastuurku iyo ogol yahay aan la shaqayn doono waxaan kaloo idin ballan qaadayaa haddiiba carab iyo laba daanbaa isugu dhowaa way isqaniinaan baa leeyahay haddii la isqaniino oo aan meesha aan ku guulaysano aniga iyo ninka soo socdaaba oo codka xildhibaanadu ay siiyaan haddayba dhacdo inaanan albaab kala bixin oo aanay sida iyaguba hadda dhacday dibadda u soo bixin oo aanan maxay tahay makarafoonna kala qabsan oo aanu ku dhammaysano gudaha iyaga ayaan idin ballan qaaday